ra'iisul wasaaraha boodiisa lahaakiye ee maxamed xuseen rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan xildhibaanada beelaha banaadiriga ee maanta lagu doortay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex taagnaa muran aad u xooggan waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanada banaadiriga ee maanta lagu doortay muqdisho waxaan u rajaynayaa inuu eebbe ku garabgalo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay dhinaca kale rooble ayaa sheegay in muqdisho gebi ahaan doorashada kuraastii loo qorsheeyey inay ka dhacdo lagu qabtay dhinaca kalena waxa uu u mahadceliyey guddiyadii kala duwanaa ee soo gebagabeeyey doorashooyinkii loo xilsaaray waxaan ku faraxsanahay in doorashada 62 kursi ee loo qorsheeyey in muqdisho lagu doorto ay si guul ah ku soo dhammaatay muddadii horey loogu asteeyey ee 25 Febraayo iyadoo toddobaadkii horena lasoo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada 2 aqal ee baarlamaanka ku matalaya gobollada waqooyi waxaan u mahadcelinayaa guddigii doorashada maamulay ciidamada ammaanka iyo shacabka muqdisho oo dulqaad muujiyey ayuu yidhi rooble ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha boodiisa lahaakiye ee maxamed xuseen rooble ayaa dhammaan xildhibaanada harsan u rajeeyey in lagu soo doorto ilaa iyo 15 Maarso oo gebi ahaan la filayo in lasoo dhammaystiro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan rajaynayaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee harsan ay ku soo dhammaato muddadii uu isla gartay golaha wadatashiga qaranku ee 15 Maarso 25-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa ballantu ahayd in lasoo gebagabeeyo dhammaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kadib heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada muqdisho waxaase hadda la ogeyn in maadaama kulan kale ay yeesheen in 15-ka Maarso ay ka gadaalmari doonto doorashada cumurguxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya